طلال هو ما سنت هرت اي هاد وحا بلدوينة كردعي هاي الشر وغاس كا اسكوغو يري سياسيين تريركا اسبوع اساس على بلدوينة لو دي امان دونا سيدو قرشها او يهي وغالتا ليسان دونا لباتا اسماشا كجرتان ان شاء الله تعالى دوتك اي اناكو سياسيين تودا اي دقن كودا عرقتك وضي يلن دونا اي مانو قسي جوري دونا هال مدنوان اميسان هاي فإنما العسر يسر وإنما العسر يسر وليس البفوضية ذا كدن بي وحن أركينا وقت أن سياس أسي فوقين بلدوين وحالد وقرحا كجرس أمنية برواقا هرمرسا ودوين له نقول الأدو قروح بضن الوسط الحيستغا يعني أركي دونا وليس كانوا على قبل حي دونا كو حاسدين مقالة ذا سيداتك الجوغنا حاسدكم ما أفلحي وقت يقول ذا قواب سيسكا walaal ka wadow ahay waan u mahadcelinayaa radio hiiraan weyn oo runtii mar walba bulshada deegaanka ku dareen ah mar walba xaaladaha deegaanka iyo sida saxda u tabiye aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa wadadkiin shaqaalaha guud iyo madaxda ma taqaan hiiraan weynba waa sax magaalada Beledweyne waa magaaladii laga soo doortay waana halka deegaan doorashada ay tahay وهلك أن وحبرشد إذا أساسيات كان قصوقاتي وهلك أن وحبرشد جامعة إذا قصوقاتي وهلك أن دجنا وهلك إلى هذا أن دجنا هاي بلزيننا ومجال داس أن كأجش كي أنت صمر حلا ده قصو مرك حاله ده بقصو كنت عينه هبيني مال جسمي ككلية كم أنا كم أنا نجم قلما هنا قلبي ذي نوحد أحيانا مجال ده بلزينة حقوقها لكن هاي وحصلان أجنهاي إذا كذا بس أنا أجنهاي وحجران أجنهاي وجدوني خلاص اللي هنا هو أجنه. وياي حلوان جربك الدوان وإسحاق مقالة كوسوان شعب كون حد واحد بلا بين إن جربها زي ما أجيديان هتكمل تهدد كي أقول لنا هي لان استد إن ديجان كان أي كشخ يسو أدى حقه ذا قيب كتاع مركا سو مو قن يسمى دم أقول لنا إن أذن أدى حقه ذا كقادني. قولك هذا أمها سنت هاي وحر رأينا قذف كاس عاد ودول استاجو هرت برامج كإيران سيد الله وحو هاي برامج كعذون بلشو ربيتان بلشو وأنا درين إن قفل بو رير إيران هجو غريدة سمالين أن إني أر موزرجين أيو ودرين دت كاس إيه قبان أنا جو ما تقانا سياسة دي سوق قالين ودرين كاس جري هدي أنا بري سياسة دكتة قنا وصي جري دونا وربيتان بلشدة ماشاز جوغا اي ربان مالين اونان اركان مامل كاس اني كوهو سنولادان عالان كاس كبابان ايو دروفاها اي حليادا ايو وحنو يكلب دلان كرتا ماانتا دي وايان بري هلي دونان مروال بنا كعدون كاس بلشدة واوحو اي نبر ومركسان لو تابتبا متقانا كعا ايو احاي اي واحدا اي داد كلو ميرينا مئهن ووح بلشدة انا رابطا وانا واحا اي كو فكري ان مستقبلك اني هلان وانا ارجان اني هلي دونان ودرد اذن والغجرة اذن تاس اي دادك بلشادة ري بلدوين وحي ديري سلنا قدن عليسي فربادن هده اهالد عليسك ارقحي سادة ارنتي او اها ايادنا هده كواد او دادك سنوالوش او ديدن ودباتا هده جرتان قيبكا هده اهالد عدو سياسة او دادك سمقالة سرمرتي او بلشادة اي ديسان ايسي قريها سقرقروح البادن داريها سقرقروح البادن ganacsi ahaan magaaladaas aad u hormarsan mashaariic waaweyn ma taqaana ay dowladnimadu ka helayaan waxa soo idil oo nicmooyinkaas baladeena ee meesha ay ku taalo waxay soo jiidatay indhaha cadawga waxayna u arkeen qatar in magaaladaas oo xasisho dadkana rabitaankooda ay helaan waxay u arkeen ma aragtay qatar intaas leegay oo arkeen waa sida iyaga istusiyeen sidaas daradeedna magaaladaas dagaalkii argixisada oo dadka cadawnka ay sameeyeen iyakaadoonki kala lagu diidanaa maamulki hore oo meesha ka talin jiray intaas waxay sababtay in cadawga uu fursad u helay inuu dadkii imikoo ku dhiga ku ehela ku dareen ah inay loo adeegsado in maleeshiyaad lagu dhaxfasaxo in warbaahin lacag fara badan aad iyo aad u tir badan lagu baxsho oo maal walba la leeyahay waxba dhacay dila dhacay kufsiya dhacay wixii iyadoo magaalooyinka guud ee Soomaali caqabadaas ay ka jiraan haddana Beledweyne waxa u goonid ah wax waa in la sii buubuunayo ujeedada laga leeyahay hadda koor waa sheeg waa dhowrshay oo kala ah ma taqaana in magaaladaas hay'adaha samafalka oo degan xarumaha u leh iyo hay'adaha UN-ka ay ka guuraan si loo yiraahdo magaaladaas waa amni darro cid bil aadan ku noolaan karta ama xarun
degnaan karta malahan ujeedooyinkaas faraha badana magaalada ku hareersan annakana hadaana siyaasiyiinta shalay dadkaas soo doorteen waa ognahay mana ka fadhino maalin walbana tilaabaan qaadna waqti xaadirkan aan kula hadlay waxaan ka imaaday safaaradaha iyo hay-adaha caalamka oo dalkan iyo deegaankaas taageero waxaana ugu soo warbixinay deegaanka xaaladda ka jirto dhibaatada jirta oo meeshaas in hay-adaha UN-ka ay ka guuraan la qorsheynayna oo taliska Johar uu qorsheynayo ay tahay mid dadka deegaanka lagu curyaaminayo waxaasoo idil ayaan haddaan ayaan ugu soo baxay saasa marka habeen iyo maalin dadkaas ugu taaganna xafiisyada ee quseysa inaan kala hadalno danahooda waa taas waa xilli baan yaad ku eedeynaysaa adiga xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira deegaankan maadaama aad tahay qofkii matalayay oo isha lagu hayay walaalow dadka intooda caafimaadka qabta intooda gobonimada jecel way ogyihiin wax meeshaas ka taagan bilow ilaa dhammaad fidnadaa saxi waaye taliska hore Hirshabeel dhihi jiray oo ninkan odiga Cali Guudlab uu hogaamiyo iyo kuwa asaga u shaqeeyo kuwaas waaye kuwa fidnadaas ka dambeeya iyadoo cadeemo cadcadna dadkuna way ogyihiin anigana waan ogahay adigaan wariyaha ahna waad ogtahay oo hadda xoog ogaal tahay inkasta aysan sharciyan kuu banaanin inaad miidiyaha ka marisidoo daadi hebel hebel ka dambeeya anigoo siyaasigu dadka deegaanka oo dadka ninka matalaya ahna iyo dadka aan matalna way ogyihiin ciladahaas iyo duruufahaas meesha ka jiro waxa aan kuwa cadeynaya waxay tahay waxa aan ku cadeynayo waxay tahay in ay deegaankaas uu ma yahay waayay ma taqaanaa inuu deegaankaas uu yahay deegaan dhibaatoas ku qaba dadkaas waa xilibaan hadii aad xaldoon tahay oo taliska Sirshabeel oo taliska Sirshabeel dhibaatada ay ku qabaan way xilibaan hadii aad xal raadinaysid ku dhawaad 30 xilibaan shalay Jowhar tagay oo xal inoo sheegay inay xal raadinayaan maxaa qayb ugu noqonays walaalkaygu iyo ujeedada in Jowhar loo tagay waxay ahayd dhowr ujeedo oo isku dul daagan ayay ahayd aniga kuwa horta dadka aniga matalo kuma qanacsano taliskaas Jowhar maadaama dadka ay soo doorteen meel aysan ku qanacsanayn inaan aado oo aan ku xafladeeyo kuna qoslo iskuna sawiro dareenkaas aniga mid aad ii dhiba iyo ahawoon iyo cuntumi waay maxaa yeelay aniga waxaan ku dareen ahay oo ku fikir ahay oo ku ra'yi ahay dadka aan matalo dadkaan matalna waa tan ay ka dhiideen ayna diideen taliska Jowhar marka sababa aniga Jowhar waada wax hal oo meeshaas ka jira ma jirin hagardaamooyinka gobolkaas loo aasaasay mid ka mid ah oo sii baaxad weyn kaliya ayaana ma taqana ujeedadaas ay ahayd wax kaloo meesha laga qabanay ma jirin shirka dhan wuxuu ku soo aruuray warkiisa iyo fadhiidiisa wuxuu ku soo aruuray Cali iyo tiimkiisa inay hadal heyntood ay noqotay yaa naga qabta ma taqaana maxamed abduqaadir iyo tiimkiisa ayay noqotay warkoodii idil nimankaas oo weyn isku tagay oo habeenii maalin shiray oo aan filaynay xalka sidee loo wajahaa dhibaatada sidee loo xaliyaa warkooda dacwo ayuu noqday iyo maxamed abduqaadir iyo raaxay iyo rag oo maaragtay iyo inay sheegaan ay dhahaan kaliya raggaas yaa nagala hadlaya naga qabto marka waxaan leeyahay anigu iyo intii ugu fikirka ahaba inta gabadh reer hiiraan ay gadood ka qabta maamulkaas gabadhaas ayaan gadood ka ahay inta ayaan la ahay gadood ayaan gabadhaas la ahay fikirkaas iyo taladaas gabadhaas ah ayaana qabaa marnabana kama tanaasulay intay gadoodkaas ay qabaan marka wax hal ah meesha ka jira ma jira iska bandhig iska faafaan dadkaas oo saakiinta cadawga dhibaateynayo meeshu shirka ka dhacay meel u jirta 30 km ururka argagixisada soo weeraray ciidan Soomaaliyeed oo meesha jooga ayaa lagu baabashay xitaa dareen umaysan muujin xafladahooda ayaa ku sii jiran marka meeshaas wax tala ah iyo wax fikir ah kama aysan jirin iyo wax hal ah halkana meesha laga maraday horta halkii laga raadiyay hal waxa laga raadiyay dadka ishaay waxa meesha tagana maba ahayn dadka ishaayay marka xilbanaadana xaq u leeyeen meesha xilbanaada asaageega ah nawalba meesha ku fikir ahaa inuu xaq u leeyahay adadhaliil iyo aadan u jeedinay malaha laakiin meeshu meel iska dhideelay ahayd waa xilibaan siyaasiyiinta qaar iyo xilibaanada qaar oo deegaanka waxay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeynayaan ciidamo federaal ah la keeno balad weyn saasna xalku ku jiro qodobkaas adiga ma taageeraysaa walaalow ciidamada federaalka dowladda federaalka anaka ka tirsan ciidamada federaalka anaka ah ciidan hadii dowladdu meel geynayso baladeena waxa ka jira waa siyaasad xal siyaasadeed ayaa lagu wajihi karaa wax ciidan dowladeed ah
oo dadkaas lagu abuse garayn karo ama lagu qasbi karo ma jiro, mana dhici karta, mana dhici doono. Haddii ciidan beledweyne la geynayo amnigeeda la sugayo, waa inaan qaabka iyo nooce u sugayaan iyo ciddii u sugayaan aan heshiiskan hayaa ka horeyso. Xilligii dadka in diyaarada ciidanka lagu daabulo la geynayo lagu handadayna way ka timid, mana dhacayso. Laakiin amniga magaalada sidee loo sugaa? Dowladda federaalka amnigeeda inaad sugto waa rabnaa. Tuugadaas dadka oo shahaadadii tuugnimada soo qaadatay oo dadka dhibaateen in laga qabto waa rabnaa. Isbaarooyinkaas oo maamulkaas taliska hore Hirshabeel ay dhigteen in laga qaado waa rabnaa. Waxaasoo idil waa rabnaa. Laakiin qaabka loo rabo ciidan aanan aqoon anagoo siyaasiyiinta, dadka aan meeshay ka socdaan ay meesha u socdaan, in layska wado la geeyo meeshaas wax haba yaraatee laga aqbalayo in laga yeelay malahan. Ciidan haddii la geynayo meeshaas xaalad siyaasadeed ku jirtaa, siyaasadda waa in kuu laga heshiyaa. Laba, waa in ciidanka siyaasiyiinta anaka deegaanka matalna dadkaas waa inaan fahno. Dadka aan matalno uma hoosaasin karno oo ma dhihi karno waxaanan anaka ogeyn iyakana aysan ogeyn inaan u xambaarno dhahno. Waxaan waxaana sidaan ay yihiin, waxaas rajo lagama qabo. Waxaan ognahay kaliya la geyn karo, laakiin ciidan amniga sugo oo heer federaal ah u baahan, waana kala shaqeynayna dowladda. Laakiin waa inaan anaka marka hore ognahay wax Hirshabeel lug ay ku leedahay inaysan ahayn. Way xilli baan ugu dambeyn fariinta aad u direyso shacabka dhibaataysan ee beledweyne oo masaajidada aad ila oo haweenkii ay socola yihiin oo dhibaato badan ay haysato, fariinta aad u direyso ee caawa ku dhegeysanay. Talalo waa mahadsantahay. Horta hadda waxaa beledweyne ka dhici hayo shir oo ugaaska iskugu yeeray siyaasiyiinta reerka. Isbuuca soo socda beledweyne la wada imaan doonaa siduu qorshaha uu yahay, waa la talaysan doonaa. Dhibaatadaas meesha ka jirtana insha allahu tacaala dadka iyo anaku siyaasiyiintooda ah iyo dhaqankooda aragti ka wada yeelan doono, mana kusii juri doonaan. Hal midna waan aaminsanahay, fa inna maca lcusri yusra, waa inna maca lcusri yusra. Culays walba fudeeda ka dambeeyo. Waxaan arkaynaa waqti aan sidaas usii fogeyn beledweyne oo xaaladda ugu qurxan ku jirto, amni ah, barwaaqaha horumarsan, wadooyin leh, nolol aad u qurux badan loo soo dalxiistaga ayaan arki doonaa. Culayskan waa laga bixi doonaa. Kuwa xaasideynaya magaaladaas iyo dadka joogana xasidku ma aflaxee, waqtigooda ayaa gawaabsi iska ah. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.